كوان كي سو ساري لحو هاقوان حسبيكي ساو قتل سيا كل مية وعيد ويو وداني عايز قطل عين انو ضيادة لسيا كالسوني دو ضيادة شي كالسوني لسيا كالسوني دي ويكو سو سارين قوان ونقسان بي سو سارين قوان سو مالي لان وردن كلا بدبادين وصو سارين مكان باغران كالو ددكان كالسوني لسيا ويادة سيا iyo salaadintii maxalqameedkiiba hadda wuxuu dhibaan yihiin been ma oran karo waa sax wuxuudu waa ku saxsanayeen ee dadka hadda barbarkay waxa taagan afayeenka xisbiga mucaaradka uu cud maxamed cali bilaal maxamed uu horay ku soo dhaweynaya ee xalay waxa wariisii bixiyay ee gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha abdulkariin xiniif oo isku deegaan ka soo jeedaan ee wuxuu si weyn u dhaliilay oo uga soo horjeestay go'aamadii ay soo saareen ee mid kamid ah odiyasha beelaha bariga burco kuwaas oo ku saafjiray khilaafaadkii doorashooyinka ee dalka ka tagna bal hadalka gudoomiyaha siduu kuula muuqday wallahi deerta odiyashu waa ka duwan yihiin dadka salaadiin iyo odayaal gudii ah ayaa go'aan soo saaray go'aanka soo saaray wuxuu ahaa go'aan xisbigiisa uu ka tilsan yahay kulmiye oo ciid iyo wadani ay isku lacayn in odayada la siiyo kalsooni maca xukuumadda uu isagu ka mid yahay gudoomiyuhu waxay siiyaan kalsooni odayaashii kalsoonida la siiyey kalsoonidii way ku soo saareen go'aan wanaagsan bay soo saareen go'aan somalilan oo dhan kale badbaadiyeyna waa soo saareen marka khalad maahayna sax buu ahaa go'aankoodu go'aankaa weeye weli socda ay uli baarlamaankii iyo guurtigu sii fadhiyaan ay wadwadeen ay wadeen dee go'aankooduun bal fulinaya wax kale ma jiraan meesha waayo gudoomiyuhu wuxuu sheegay in xisbiga kulmiye ayna odayaashu waxba weydiin xukuumaddii xisbiga kulmiye ay kala duwanyihiin xukuumadda wixii la weydiiyey ahayd sidii ciidanka loo soo dejin lahaa dee xukuumadda iyo maxay kala yihiin iyo xisbigu isku midun xisbigu xukuumaddu muuda ka mid yahay xukuumadduna xisbigay ka mid tahay makaama haddii xukuumadduba ansixisay wa xisbiga kulmiyuhu maansixiyey cid kale ma xukuumaddu waxa ansixisay in ciidanka muurta laga soo dejiyo ciidankii ciidankii muurta saarna waqtiga waxaan ka hadlayna odayada aada su-aashaad weydiisay si guddida mahayn dee guddidu sax bay ku ahaayeen in ay soo saaraan go'aanka waana la wadaa aqbalay ama buur ha ka soo dejiyeen ama buur waxafuusa ha saareen be guddi iyaguma dee dhameeyey wixii laga rabiy lama saxsanayn de odayada kalsoonaan ba siinne guddidiisii saa ka mid ahay kalsoonida maka ma oran karo dadkan kalsoonida siiyodayadan siiyey iyo salaadiintii maxaldhaqameedkiiba hadda wuxuu dhibaan yihiin been ma oran karo waa sax wuxuudu waana ku saxsanaayeen saasayna ku hirgashay dadkaas waa dad dee iyagu doonaya dana kale iyo howlo kale wataa mal malaynaya odayada go'aankoodu soomaalida oo dhan ba isku raacday cid walbana ku raacsan tahay waana wax saxabay waafi app waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, FC Plus, xawaalad taaj, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.